halkan aan taaganahay waa wadada maka al mukarama meel aan ka fogeyn dhismaha fadli mool runtii halkan goor dhaweyd waxaa ka dhacay qarax nooca miinada dhulka lagu aaso ama soo boodada loo yaqaano qaar ka mid a saraakiisha ciidamada booliiska oo halkan ku sugan ayaa inoo sheegay in qaraxa xilliga uu dhacayay aysan halkan ku sugnayn dad badan sidaa darteed saraakiisha waxay noo xaqiijiyeen dhaawaca hal ruux ilaa iyo hadda waxa ay ku jiraan xaqiijinta waxyaabaha sababay qaraxan inkastoo qaraxa uu kasoo dhex kacay dhismo supermarket dhexdiisa ah haddana waxaa weli ku sugan halkan saraakiisha ciidamada booliiska oo xaqiijinaya waxyaabaha rasmiga ah ee ka dambeeyey in qaraxa halkan uu ka dhaco ilaa iyo hadda ma jirto khasaare kale oo intaas ka badan oo aan helnay waxaa xiran labada dhinac ee waddooyinka ka yimaada kilomitr 4 iyo sidoo kale waddada debka waxaana saraakiisha ilaa iyo hadda ay xaqiijinayaan in halkan sidoo kale waxyaabo kale qaraxa ay ku jiraan sidoo kale jugta qaraxan ayaa laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee muqdisho cabdinaasir socdaal TV-ga Shabeelle magaalada Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier.